subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي الغالية كبار يوتيوب شانل كيف اسمك يا قفل بفيديو ينقارو لما انت كل جديد كي ولا غالي ان شاء الله يوحنا بسروينا سمراغ عداله يوتيوب شانل عداله فيسبوك بيج انت اصحابي لسروي اصحاب تنقع سب اكو عصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج المقلد ان برامجنا ان وحول اللي كعصب ان اصحاب هدي انت اصحاب تعصب ولا لك يا ولا شيء سوماليت وحنا نكع سنه انا شانل سبسكرايب كان سيدو كان البلك فروت ان سادو ساعه فيديو كنت بيان صور دي دون ان شاء الله ودي لا ادمو سيدا سلام اصحابي وحنا نكع سنه فيديو سيجر كريسان لا كريسان كومنت ني ربتن دي سمحت الله متسلام حتى سؤال دي قبطان ان شاء الله ودي لا محاسب دي دون انا كجواب سؤالي نبي الكريم aniga kaliya inta ay ma sameeyaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo social media ku jira oo doonaya in macna maxalla ah social media wax ka noqdo oo ku weydiisa subscribe ama ku weydiisa and follow ama ku weydiisa like and facebook page please u samee isaga la garee isaga subscribe garee isaga follow garee because adigana waxba kuma dhibeysa isaga wax weelayuu tahay inta waxa ka reeban qof kasta oo wax qalad wada oo macna maxalla ah ay wax adigu ku dambaajinaya sameeynaa qofna in ilaahay ku abuurtay ku caasido haddii waa hab waajib inaadan ku taageerin ama aadan ka ogolaanin marka ama aadan isaga ku caawin marka haddaan xitaa anigu qaldanahay kumiliya calashaan ilaa iska caadi subscribe grey or like grey no and waayo qofka wax qaldan ayaad u ogolaatay inuu wax ka raadiyo ama wax ka okay asxaabtida qaaliga ah intiina badan saad ugsoon tihiin adinka dhan malihi waayo in badan oo idinka kamid a channelkiina dib uga soo biirteen ayaa laga yaabaa laakiin mar hore waxaan idinla wadaagay lacagtaan ka sameeyay youtubeka igraal aada caawa runtii wax xabeebsanahay xoogoon hargaba ahay jaakadan wataba aragtaan qabuqabuna waa iska jira marka igraal aada saxaabay marka waxaan idinla wadaagay lacagtaan youtube ka sameeyo sidoo kale waxaan idiin sheegay inaanan lacag saas ka sameynin waxaan idiin sheegay oo kale wax ka mid ah wixii aan ka sameeyey intaasaan ka sameynayay muddo badan waxaan idiin sheegay inaan lacag yaraan ka sameeyo $100 aan ka sameeyey waxaan idiin sheegay haaf ka mid a inaan asxaabta rabo inaan ku celiyo maadaama anigu keligii aanan sameynin waa sax kaamirada anigaa soo gaday kanana keenay wixii hore aanaa sameyay laakiin haddana anigu fiuska iyo dadka igu soo xirmay iyo dadka videoga daawaday oo xayisiinta iyo wixii daawaday lacagta laga sameeyey anigu ma aan ahayn inkastoo aysan wixii wax badan ahayn haddana wax yar qofkii kula wadaago wax yar oo haysta qofkii kula wadaago ayaa macnaha maxallaa wax badanna kula wadaago insha allah haddii la adno marka haddii channelku noo sii barakoobo oo wax badan dad badan aan gaarno oo 100k 200k 1 million subscribers ama 1 million views aan gaarno insha allah haddii la adno maxaan idinla wadaagi doonaa sida aan hadda idinla wadaagay wax yar ayaan waxaa badan idinla wadaagi doonaa insha allah haddii la adno waxaan sheegay videogaas insha allahu haddii la adno inaan bixi doono $100 oo iga soo gashay youtubeka iga soo gashay content kamid inaan bixi doono insha allah haddii la adno runtii insha allah haddii la adno taas ayaan rabaa inaan fuliyo caawa maaha waayo caawa qaabkii loo fulilaayaa idiin sheegaya insha allah haddiina waraaqahan ayaan haystaa haddii aad marka rabto inaad barnaamijkaas ka qayb gasho asxaab badan ay weydiisa mar walba maadaama aan horow sheegay yiri $100 waa bixinayaa $100 ayaana naga soo gashay sababtaan usu daayana waxay ahayd youtubeka ayaanba soo dirinba $100 way la daaheen ayagaa la daahay ma fahmi marka maadaama ay la daaheen markii soo direen umaan bixi karaa soo ma marka insha allah haddii la adno haddii aad rabto inaad barnaamijkaas ka qayb qaadato ama bakhtiyaanasiib ahaan ayaan ku bixi doonaa weliba si random ayaan ku bixi doonaa marka hore waxaan dhahay haddaad rabto xayisiin ayaan channelka inaan ugu sameystaa rabay because channelkaaga waad xayisiin kartaa youtubeka waa ka xayisiin kartaa dad hebel iyo tusoo dhigi kartaa laakiin aniga adinka igu filan dad videoska sii sheer garaysaan insha allah haddii la adno waxaan youtube siinaa male adinka ayaan inla wadaagaa ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan $10 haato $3 haato contonka dollar haddii la wadaaga haato waxay rabta haate okay haddaad rabto inaad ka qayb gasho marka saan ayaad sameynaysaa insha allah haddii la adno hoos waxaan ku dhaafayaa instagramkii ayaan ku dhaafayaa instagramka waxaad igu soo diraysaa qofkii ka qayb galaayo oo nasiibkiisa tijaabinayo magacaaga kow magacaagaad soo qoraysaa oo saddexan ilan lacagta waxaa laga yaabaa inaad soomaaliyaad joogtaa soomaaliyana kuu soo dira soo ma marka magacaagao saddexan in la helaayo waa qasab si lacagtii lagugu soo diro
وايفان سامح مركا وانا برايفت او انستغرام يا ديغو سو تريسا الا ان ماشي بابليكا كومنتي كاسو ما دي كاريس دتك قار اني كاشونين خاصه كبدا يا لغيابا مركا ماغاغو ستخني دي سو تريسا سيده عبد الله صلاه محمد يا دي سو قريسا كدبنا نمبر كاغا يا دي سو قريسا ومعنا محلها اي اد هيستو نمبر التليفون كاغا كدبنا ماشي جوجتو يا سو قريسا انت بو مهم متهي علشان هدي اد غوليستو ان لاكت لوغو سو تيرو كدبنا واحد قبسنيسا نمبر kaso bilaaw kaso qad views ka video ga inay batana ya laga yaba video aan dadka arka oo arintan xiseenaa inay batana ya laga yaba en marka waxaad qabsanaysaa number 1 ila 5000 ayaad qabsanaysaa number 1 ila 5000 ayaad qabsanaysaa 1 ila 5000 waxaad qabsan kartaa 1 2 3 4 5000 kun kuniy content kun content iyo ko en sagal boqol sideed boqol sagal boqol toban boqol kadib waxaan sameynayaa lambarka saad qabsatay ma haya information key number kaad isoo qorto saalo kale halkaan yaan heysta waxaa isoo dirtay saalo kale waxaan qorayaa aniga markasta wala soconaa instagram kayga hoosna ku dhaafay insha Allah diilaadmo en wuna saaray YouTube kayga main page kan wuu saaray home kan wuu saaray hay hadii aad magaciiga ku dhufato ismaaga aad ku dhufato waad arkaysaa Instagram ku aad arkaysaa okay marka waxaan qorayaa oo kala tusaal marka soo qorto magacaaga meesha aad joogto telefoon nambarkaaga marka waxaan soo qorto anigu waxaan qoraa tusaal oo kala Cabdullaahi marka aan arko information kaaga Salaad Muhammad lambarkiisa go labo sadah afar waa lambarkiisa jooga hargeysa Soomaaliya okay labo haddana waxaan qorayaa salo kale ee nambarka aan qabsatay aan meesha haddana ku diiwaan gashanayaa wuxuu qabsaday 810 salo kale 810 qabsaday qofkii okay marka aan saas u qoro kadibna nambarkii caadiga ah ee aad qabsatay ayaan qorayaa okay sida waxa wixii inay ahaadaan la rabo mugtahay 810 qabsato ma 810 ayaan ku qoraa soo maareeyay 810 810 markaan ku qoro waa la laabayaa nambarka taas ayaan la laabayaa asalaayo laabayaa sida aad taqaaneen qof kasta information kiisa magaciisa ma la laabayo laakiin nambarka ayaan la laabayaa hadhowti tusaale kale waxa ay soo baxday een waxa ku guuleystaa soo baxday hadhowti waxaan keenayaa qof ayaa ilaa maanaaya oo irsaano kale yidhi soo fariisanaaya kadibna waxaan leeyahay een ugu yaraan salo kale 10 number soo dooro 10 key number markaan soo doorano aan banaankan soo dhigno wixii kale oo dhan waa iska tuureyna ilaa 10 kaas qof ayaa sam final key ama final key soo baxay 10 kaas qof ayaa 5 kaas dooraneena 5 ta qof ayaan hal qof ka dooraneena kadib saas markii hore waxa dhan markaan meesha soo dhigno asaga un baa dooranaya calaashan anigu ilaa aniga qofka xirxiraan ah soo ma maadaama qofka xirxiray anahay anigu si aanan calaashan aysan ila wixii aad xirxirti waa taqaan aad isdhiig kartaa soo ma saano kale maalin kasta wixii soo dhaca for a week ayaan wadaayaa san dadka asxaabta dhan fursad u siisay wada arkaan waan xirxiray saasaan xirxiray kadibna weel ayaan u sameysanayaa saas ayaan ugu ridayaa magaciina waa qorayaa qofka magaciisii nambarkiisii iyo meeshuu joogana waa qorayaa nambarkan qofka iska leh aan meeshan ku xiray intuu ku qoraya hadda waxa meeshan ku qoran waa 810 ayaa intuu ku qoran marka 810 kaas hadhowti waa fiirinayaa qofka iska leh cabdullaahi salaad maxamed hargeysa jooga nambarkiisu intaas yahay hadhowti waxaan sameynayaa insha allah hadii laadmo waa la xiriirayaa qof aan aqaano oo aniga channelkan ka aqaano een maahan qof gooni aan macnaheedu maxaa la ugu xaglina ma jiro asxaabtu waa asxaabteedii dhamaantood weena insha Allah hadii laadmo waan isuu ka yimid haddaan xitaa ku aqaano si personal ku aqaano iyo hadii aan ku aqoon intaba waan isuu ka yimid okay waayo een waxaa la rabaa een cadaaladdu aad ay muhiim u tahay okay marka nambarkaaga ayaan qorayaa halkaas ku qorayaa kadibna weel ayaan ku ridayaa mid kasta oo soo dhaca qof kasta oo information soo diray intan waan ku qorayaa hadhowti markii nambaradii oo dhan 10 laga soo doorto 10ka waa iska riixayna wixii 10kaas ka baxsan ama waa iska qashinka ku rideyna kadib waxaan sameynaynaa 10ka 5 kaas dooraneyna 5tii kala hartay waa qabaneyna qashinka hadana ku rideyna 5 soo hartay soo ma 5taas aan halka dooraneyna 4ta soo hartay qashinka ku rideyna hala soo haray soo ma hal qof ay ku guuleystay halkaas qof ay ku guuleystay markaa waxaan sameynaynaa waa furayna dadkan tuseena lambarka tusaano kale ayaa loo furayaa
سوي عدالته ونقضى نقف عن كينا اللي كل جيجا إن نسميه ولا في عن هاي إنسانه كلايان وفرايا إن شاء الله دي لعلمه. هاسو كلمة كانوا فرو وإن صا في ذي ونقسمينا إن شاء الله ديلا وحر المكان سمينا سي عادي إن صا أما الله يفهم بوسمينا نابا والله يفكر سو جرينا إن شاء الله ديلا أوكي مركز هاسا نسمينا حنا النمبر كي وكا نمبر كي كو جولستي وكا سيد بقول يا وادو أركي سانا أما لنا سيد بقول تمن ساسو كلا عيان إن تسدون إن شاء الله ديلا سيد بقول تمن أكو جولستي كدي سيد بقول تمن يا هستو هش أنا كبار يا مقعدي أنقري مبردي يوحي وحواي سديت بقول طبعاً عبد الله سلام محمد وجو هرجيسة أوكي واي فان سما وحنا هني نمبردا سالة إن معلم حال اللقب سنة وحواي نقول هاي إن كو for a week ومت هل week مبصعنا يا كو ayaad qabsatay hadii 100 kun 100 qof haday ka soo qayb gasho oo 100 qof iska qabsato koob mid qabsado midna 100 kun qabsado midna 1500 qabsado mid kun mid 200 qabsado dadba ma arro is okay marka 100 kun kama badnaa doonanayo maleena qof shaddad 100 kun ka badan inay ka soo qayb galaan lama marka 100 ila 100 kun koob ila 100 kun marka number aad ka qabsan kartaa 100 kun waa qabsan kartaa koob waa qabsan kartaa inta u dhaxeydana waad qabsan kartaa kidina process ka aan ii sheegayaan maraya waad fahantay soo ma marka insha Allah hadii laad ma ka soo qayb gal wanaagsan barnaamijki kantan $10 aan bixinayna insha Allah hadii laad ma wax la maqnaayna wax kale ma yeelay YouTube ka naga la soo daahay $100 insha Allah hadii laad masxaabi khair badan in rajinaaya een kasoo qayb gal wanaagsan barnaamijka hal si share garee videos hal si share garee insha Allah hadii laadmo een xiisiisu maana isticmaalin in lacagta sabto ah dadkii walaalaha ay ku caawiyeenad wax ku celisa waa fiican taas oo ma half of waxaan ka sameeyay laba sano ayaan videoga ama YouTube ka dhaxrafanay waxaan ka sameeyay runtaan ku sheegayani dadka lacagta u soo galayba miihiba markii horeba oo macnaheedu maxaa lahayd barnaamijka geela galay garoorka ka shaqo hun hadda YouTube ka shaqo u soo gasho social media tiraa ka shaqeeyso dibaato ay leedahay marka anigu markii horeba lacag ka sameeyiga ma aheene ee waxay iga ahayd calaashan waa wax aan marba jeclaa inaan YouTube ka soo galo video soo dhigo wax ka hadlo macnaa maxaa lahay aragtida dadka la wadaa marka lacag uu ma aheen lacagtan ka sameeynaa $100 ayay noqotay tabartu meesha in geedaba insha Allah hadii la idmo waxaan dhahay saas ayaan idin ku siinayaa ama macnaha maxaa la hayaa adoo qayb gali kartaa processka aan idin sheegay Instagram-kan hoos ayaan soo dhigi doonaa insha Allah hadii la idmo khair badan in dhaaf asxaabey hadduu si Instagram ku shaqeynayna insha Allah hadii la idmo isoo sheega ma shaqeynayo dhaa commentay ku soo qora khair badan ayaan idin dhaafay video-ga ibraamina share kareysaan oo waliba Allah gareysaan like ta ayaa ugu muhiimsan waa dad badan ayuu tusaa insha Allah hadii la idmo khair badan ayaan idin dhaafay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.